Wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Gafadhi oo ku sugan magaalada Buuro ee xarunta gobolka Tugdho isla markaasina uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay kormeer ku mareen safar shaqo magaalada Buuro ee xarunta gobolka Tugdho, waxaana kormeereen dhowr goobood oo ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee magaalada Buuro, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Tugdho. Safarkan oo ay ku heliyeen mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa waxay u kurgalayeen xaaladda caafimaad heer caafimaad ee gobolka Tugdho. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: waxay u yimaadeen gobolka Tugdho hawlo shaqo, iyagoo gobollada kale bariga soo maray. Marka hore wasiir waa kugu soo dhaweyna gobolka Tugdho, xaruntiisa Burco. Insha Allahu tacaala dee muddona waanu ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo socodkaaga iyo shaqada aad noogu timi intaba inay wax naga bedeli doonto haddii Ilaahay idmo. Dhan caafimaad iyo maxay ahayteenay dhan kakaleba wasaaradahan ula shaqeyno waa caafimaadka iyo waxbarashada. Waa labada wasaaradood ee u horeeya ee toosna aanu waxyaaba badan uga wada shaqeyno. Aan jecelnayna in intaa in ka badan inaan caafimaadka kor ugu wada qaadno, meelo badanna iska soo galno. Marka wasiir waa ku soo dhoweynaynaa, waan kaga mahadcelinaynaa kuurgalkaaga horeeya. Gobolku waa gobolka labaad ee ugu ballaaran Soomaaliland, waana degmada koowaad ee ugu weyn baan filayaa dalka, isla markaana aad bay mudaa inay u yar hooseyso. Caafimaadkeedu, xanaanooyinkeedu aad bay u yar yihiin. Insha Allah annaguna wixii aanu kusoo biirin karayno sanadka soo socda diyaar baanu nahay. Wasiirkii agaasimihii guud oo ah mashiinkii qarankana caafimaadka wareejinay inay nala arkaan oo gobgob u soo taabtaan, hadday tahay wasaaradda xafiiskeedii iyo hadday tahay cusbitaalada guud ee Burco iyo hadday tahay xanaanooyinka magaaladaba inay soo taabtaan baahiyaha ka jira iyo serviceka ka soconayaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala halka aanu ka sii wadi doono wixii dhaliil aanu leenahay inay noo sheegaan oo toosino, wixii aanu qabanayna ay nagu bogaadiyaan oo ay waxa weeyaan nagu kaalmayaan, yidhaahdaan waa mahadsan tihiin. Qarankan wuxuu intaa kusoo gaadhay shalay halkanu 2019-kii waan garanayay markii magaalada lagu soo noqday jingad may lahayn. Maayirkii Maxamed Xuseen baa saaray, marba meel bay soo gaadhay. Maanta waa annaga qarankii gaadhnay inaynu oksijiinadii caalamku isticmaalayay ee aynan haysan inaan helo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in cusbitaalkan muddo dhow isu bedeli doono inuu digital ku shaqeeyo. Ka cusbitaal ahaan qalabkii loo isticmaalayay xanuunkan maanta jira ee COVID-19-ka, qalabkaasoo ka kooban qalabkii lagaga hortegayay ee kahortaga u noqonayay dadka ka shaqeynaya xanuunka COVID-19-ka ay ka mid ahaayeen qalabka xidhanayeen, golofsyadii ay xidhanayeen, iyo dhammaan agabkii qofka ka ilaalinayay xanuunkan daweynaya. Sidoo kale sidaa arkaysaan wasiirku waxa nagu wareejinayaa oxygen concentratoriska ama mashiinadan oksijiinta dhaliya oo 8 xabbaa. Wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa adiga agaasimaha guud. Maanta halkii ugu wanaagsanayd buu marayaa sanadaha u dambeeyay sida ay sheegtay. Runtii waa wax lagu farxo wasiir inay qiraan shaqaalu inuu cusbitaalku maanta marayo heerkii ugu wanaagsanaa. Cusbitaalkani waa cusbitaal ballaadhan oo mug weyn oo qaybo kala duwan leh, una adeega bulsho ballaadhan oo aan ahayn bulshada magaalada Burco ee ah bulshada ku hareeraysan gobolkan Tugdho guud ahaan iyo gobollada ku xeeran ee nawaaxigii Sabaa ilaa kililka shanaad ee Itoobiya waa looga yimaadaa dalka degmada Burco. Waxaanu soo marnay shaybaadhka cusub, baanu soo marnay oo shaybaadh aad iyo aad qurux badan ah, aad iyo aadna casri u ah. Si fiicana loo kala xiriyey oo loo kala gooyey, oo waxaan ku raahdaa qaybta baadhista iyo qaybta shubista iyo qaybta maxaan ku raahdaa visitka, maxaan ku raahdaa dadka la arkayo, iyo qaybta culture-ku in mid waliba ay gaarkeeda tahay. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaa kaloo iyadana ammaan mudan aragga iyo suuradda uu cusbitaalku maanta leeyahay waa wax lagu farxo. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka iyo shaqaalaha cusbitaalkaba iyo madaxda gobolka guud ahaanba. Waa horumar, waa mid horumar ah in weliba la joogteeyo oo gacanta lagu seexayo.
أحبذن باليدي وحن صعدنا و و و و و سفر شقاء وان وقبل ذكرنا سوامري أنت نبرع كسبنا هاي قبل تقدر عبد الأمين عبد الله محمد تلفيشن كعالمي جاي ستار برع هذل او هادل او هادل او هادل او كو هادل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان